maareeyaha guud ee garoonka diyaaradaha aadan cabdul cusmaan aadan cadde ee magaalada muqdisho ayaa ka warbixiyay diyaarad ku soo dhacday gudaha garoonka. Waxa uu sheegay maareeyaha in diyaaradda ay leedahay kambani lagu magacaabo silver stone horeyna uga howlgeli jiray garoonka diyaaradaha, waxaana uu sheegay in uu sahay u siday ciidamada amisom ee ku sugan gudaha magaalada beledweyne ee xarunta gobolka hiiraan, balse ay cillad ku timid sidaasina ay waxyeello ugu soo gaartay kadib markii uu dib ugu soo laabtay garoonkii uu ka kactimay ee magaalada muqdisho. waxaana uu sheegay inay ku waxyeelloobeen laba qofood oo kala ahaa duuliyaha iyo caabiyihiisa. taariikhdu tahay 19-kii bisha sebtembar 2020 qiyaastii 1:00 iyo barkii aroornimo baa diyaarad maysan soo dhicin. diyaarad noocoodu yahay Fokker 50 nooca loo yaqaano 5Y oo uu leeyahay kambani la yahay Silver Stone oo awalba garoonka ka howlgeli jiray, xaruntiisuna ay tahay Nairobi. diyaaraday leedahay baa waxay u duushay aroortii hore beledweyne. waxay qaaday kargo ay leeyihiin ciidamada amisom oo ay awalba qaadi jirtay. markay diyaaraddu maqneyd waqti kooban 15-17 daqiiqo markay duushay kabacdi bay waxay codsatay soo noqosho iyadoo sheekay cillad farsamo oo hydraulic problema. dhinaca hydraulic-ga diyaaraddu way soo noqotay runway-gay ka baxda. runway-gi markay ka baxday bay waxay u sibibaxatay dhanka midigta oo badda. muddo markay socoteena waxay ku dhacday gidaar dhinaca badda ku xirnaa oo biyo celin jiray bay afka hore uga dhacday. diyaaraddaas waxaa la socotay 4 qof oo kruugood 4 bay ahaayeen. 2 markii horeba waa soo baxeen. 2 oo ah bilotkii ninkaliya bilotka caawiyaha bilotka baa ku haray, maadaama diyaaraddii afka hore ay wax ka gaareen in la soo saaro xoogaabay qaadatay. labadoodina waa laga soo saaray, inkastoo ay takhaatiirtu riboot rasmiya ka keeni doonaan, laakiin labada bilotka iyo caawiyihiisa waxaan filayaa inay lugaha wax ka qabaan iyagana waxaa loo qaaday dhinaca isbitaalka Xalane. diyaaraddii waxaa la isku dayayaa in rawayga laga leexiyo. diyaaraddii kale oo soo dhowaana waa la weeciyo, kuwana waxaa loo weeciyay dhinaca Baydhabo, kuwa waxaa loo Kenya ka socotay waxaa loo weeciyay garoonka Wajeer. waxaa la isku dayayaa mar dhow in laga qaado rawayga duulimaadkana si caadiya loo furo. waa la isku dayayaa mar dhow, waxaan u maleynayaa muddo kabacdi garoonka caadi. saakay ayay diyaaraddani ku soo dhacday garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Cumar Yuusuf, raadiyaha iyo telefishinka City, Muqdisho.